adiga rabbiga rasaaska bariyay ku raaxaysan reenka kaaraha ayaan maqli jiray shalayto waa laysa suuba salaaxay walbowe oo hinwiishow maad iska jeeg walaalo iminkee gubaaganays ya laakiinse maanta saaka cashar layli saa layli ka shaqa ku dhufo ka jaro magalaysa ka dabageeyo nash ka saar ya maxaabiistan ayaa laga qabto war walaala waa nala soo qalday yaa ku soo qalday qaar baa nagu ila daraawiish baatin wallaa haddaba kanna waa jeel wiisha jeelkan wiishka gala war bay garateen haddii shalayto annagu damgalaysa dad shacbiya waxaa kuma faano iyo nin yaroo la soo qalday lase dadka magacaalaa kuu sheegaya ya halkan leeg ya waa nin ka mid a ganacsatadii ugu caansanaa SSC oo ciidanka Somaliland ay saaka ku quraacdeen almacaanaan garanaysa cuntada wiishku macaanaan garanaysa ya shalayto waxataa waha la saaray ilaahay ha u naxariistee ya taliyahoodii guud mudan afgaab ilaahay ha u naxariisto maantana ninkoodii ganacsadaha ee ugu muuqa dheeraa ee garanaysa lacag wiish lacagtu ay ka daadaalanaysay ayaa saaka lagu quraacday arka halkaa mayga haysan horta war may garateen waxa la arkayay maalintii xalay waxa la arkay odaygii garanaysaa garaad jaamac oo cawsisaa isugu rakibay walaa sacanood ka sii baxaya ciidanka Soomaaliya baa joojiyay caws wiishow caws waxaa ku sidaa mar walaana caruur yaroo rajaa hooyo dadka nimatada ku koriyay walaa tan sii taaya lama garanay marda ma la fahmo wala iska sii taag caws wiish dadka cawska sitaa anagu ma eegna tan garanays laakiin si marda ma la ogaaday inuu garaad inuu yahay garaadkii guud ee cawslayaasha caws wiish tii waxaan ka dawnay markii dabaan ka ogaanay inuu ninkaana dhaafay cawska sitaa garaadkii yahay een idaacad tan garanays caws cawska ya kaso gudub een sooraan ayaa waxa laga hayaa marka wax lagu siiyay ayaad wax kala garata almacnu aniguna waxaan uga socdaa marka xabadu ay dacdo ayaad wax fahantaa maganaysa oo tiraad hogeey baahe garaadada qaar ka mid a ayaa maalintii hore laas caalood markii lagu soo dhaweynay maxay lahaayeen dabaabaad ayaanu maganaysa hee dhegayso oo kaadi haddaba dabaabaadkii iyo xarragadiiyo wuxuu haystayba ya dabaabaad wiish markii lagu quraacday saaka ya xaalita muxuu yidhi war walaalayaalow isaaqow dad wada dhashay mahdhig iyo dhicaan iyo saxar ayaynu wadaagna war walaalayaalow shaytaanka iska naadano waxaan leenahay inaan isku dhimanin ehel baynu nahay tol baynu nahay qaraab aynu nahay inkastoo uu socdana waxaad ogaanaysaa meeshan waxaa ku hari doona dadka iskale ayaa ku hari doona dadka dhimanayaana waa dad soomaaliyeed kuwa anaga lanaga dhimanayaana waa dad soomaaliyeed kuwa yaa ka dhimanaya okaadi haddaam annaga kunini dadka dhimanaya waa xabashi sodiga lahaa dabaabaad baan furanayaa ma markii lagu dhadhamiyey ayaa tidi walaalayaalow iyaynaan isku dhimanin intaynu isku dhimanayn isku dulbaqtayna walaalo soo soco walaalo iskeensi oo hin wiish bari wiish war may garat wiish eeyaahe ma markii maxaabiistan la soo qaqabtay ayaa tidi walaalayaalow iyaynaan isku dhidhimanin ma markii ganacsadahaagu ugu weynaa ee lacagtaynagu farraqayay la dhadhamiyey oo la liqay yaa cunto wiish ayaa tiri walaalayaalow iyaynaan isku dhiman soomaalaynu nahay markii hore ma etoobiya baad namoodaysa miya markaad lahayd dabaabaad baan ka furanayaa haryaal annaga ayaa baranay mida kale garaadka halaa ka sii dhacayana waa kuma yaa waxaan maqli jiray alla nafti macaana nafti waxay kugu aamintay inaad daaqada iska tuurto war may garateen mida kale gaariga halkaasii socdana imise garaad baa saaran adeero ya sidoo kalena garaadka garaadada ugu sharafta badan leh ya waa garaadkani garaadkan waa garaadka ugu caqliga badan ee garaadadii meesha cimadaha ugu xidhnaa waa ninkii lahaa war la dagaalami maayo Soomaaliland bay la hadlaynaa waa iyo maganaysa waxba iska celi kari maynu t v baa waraysi ka qaaday weli videoga lama soo gelin qoraalkanu t v-gii soo dhigay eeg muxuu yidhi garaadkan wuxuu kabaa la dulmuray
garaadka daaqada ka sii dhacaya kan garaas caarnay awska sii system garaas wuxuu yiri garaadadii dagaalka horunayay ee guryahoodu nabad ahaayeen aniga halkan bay ku nool yihiin qoyskayga wax kastana nabad ayaan ka hormarin doonaa nin caruurtiisa ay ku maqan yihiin qurbaha sida ta garaadkan awska sii sita ya laas cawad colaad kama horin kara buu ay garaad ay garaad inkas dad sahab saltaadeero kisaca kisaca walaalo dadkan waxu sheeg walaalayo nan ngana sabadna ku cashay badna ku quraacane ngana sawan soo maleen baryahan bee waydi sidee ya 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 mida kale shalay to laba askari oo kaliya oo Soomaaliland ka direen bay isku soo sawirayeen oo video isku soo dubeyeen ala wuxuu nacaysana way isku markaa fureen hore Soomaaliland waxay uga gudbisay oo tiri weerga gaxisay tiri garanaysa calaamadaha argagixisada lagu yaqaan ma taqaana inta qof dilan bay isku soo sawiraan mise jiijiidan garanays caalamka oo dhan baa la tusay dawa kuwa kuwa de walaalayaal oo himiish argagixisadii waa weynay walaalayaal inay garatay maraykanka muxuu soo saaray ilaa ilaa isu markaad furay waa mahadsantay walaalayaal waa nala shaqeysan qoraalkan ileeg wuxuu yiri dowladda Soomaaliland iyo dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamed waxa lagu baaqay Axmed Muuse Biixi inay isu kaashadaan argagixisada magaraysa nashwish kaga dhigan deela akhro kaas soo toba jira lagu yiri aar may garatay wixii dama soo toba walaalayaal markaa tii waan ganays waad mahadsantay waad nala shaqeysteen nala shaqeysteen ugu dambayn lay taagay lagu share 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 ya qof kasta oo magaraysa taageerayaashayda kamid ah oo ixtiraam yahay muuqaalkan si gudbi muuqaalka laga saar maanta laga bilaabo waxaan ahay afayeenka magaalada Hargeysa Muqdisho Baydhabo magaraysa ya Jabuuti tiri dhaba war ma garata daba naga title sheega karay u kaadi muuqaalka noo sheeg garanayo ni salaamayna bye bye niyo magasiri waraagi garashana ma baynihin hortay ichokti tela ila gudbooray. Okay.